dawladnimada Soomaaliya la dirirsan ee la diriray laba koox oo wana dawladnimada si ula kaca ula dirsan yihiin, kuwana cabsi ay dawladnimada ka qabaan awgeed ayay ula dirsan yihiin. Mas madaxaa laga dilaa marka meesha dawladnimada ugu sarreysa mar walba in la weeraro. Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan waxaa lagu eedeyn jiray reero. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waad xasuustaa niman dhallinyaraha oo diaspora u badano Aaron Jan loo bixiyo, magacyo kale loo bixiyo, lagu eedeyn jiray. Madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la jiray Aala Sheekha joogo oo dalka qabsan, Xasan Sheekh dam jadiida joogo, beri haddii jaamac yimaadna jaamacna balaayo kala joogto, dhaqan soo jireen oo samaysmay waa. Waana wax dawladnimada lagula dirirayo. دول اللي وصلوا على الغلط.